anigoo ah gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka maxamuud macalin cabdullaahi, shir maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay-adaha caalamiga iyo donoriska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda, kaasoo noo jeergareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaan halkan ku soo gebagabaynay. Kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqayn hay-adaha caalamiga iyo hay-adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha ka soo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa. Arrintaasi maanta halkan ku qabannay, shirkaasoo noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Aana rajaynayna insha allahu tacaala inaan dadkeena dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashanno hay-adaha oo runtii markii hore toosi iyagu iskooda u shaqaynayay, way hadda ka dambeeyay inaan iskaashanno oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iskaga warhayno si aysan u dhicinin isbabaryaac. Arrintaasoo aad u adkeeyey barnaamijka isku-xigeenka, waana shirkaasina halkan ku soo gebagabeyna. Maanta oo 26-da bisha Sebtembar ay ahayd ayuu shirkan dhacay. Aad u mahadsantiin. Waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo, in mataqaana waxa uu ahay la kordhiyo caawinaadii la gaarsiinayay. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar hadda la dib u xurayn lagu sameeyey ay dadku aad iyo aad u tabaarisan yihiin. Marka waxaa ka soo baxay in hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranku iyadoo kaashanayso hay-adaha internationalka ay arrintaasi aad iyo aad uga jawaabaan. Waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen hay-aduhu sida dowladda Maraykanka oo runtii ku dhawaaqday inay 700 milyan ay ku bixinayso xaaladda abaaraha. Arrintii ballanqaadyadii hore iyo wixii marka hore yaalay ayaan kaga shaqaynaynaa insha allahu tacaala. Wax dambena way jiri doonaan, laakiin hadda waxa aan haysano oo ay tahay inaan la gaarsiiyo meelaha u baahan si aysan dadku uga soo bixin meelaha ay joogaan, laakiin meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo. Arrintaasaan aad uga doodnay, waana iska afkaranay. Gudoomiye, waxaa jira meelaha Al-Shabaab lagala wareegay, dad baa ku sugan oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan oo abaaraha ay saameeyeen. Marka malaga hadlay shirka, ma lagu soo hadal qaaday? Runtii shirkana waa lagu soo hadal qaaday. Saakay oo ay hadda anagu shirkan u fadhinay, waxaan gargaar ay hay-adda SODMA u dirtay magaalada Buuleburta si loo gaarsiiyo Yasooman iyo dhulkii hadda dhow lagu xoreeyey Shabaabka oo runtii dad aad u tabaalaysan ay joogaan. Marka arrintaasi dowladdu waa ku jirtay, waa ku howlan tahay. Sidaa ogtihiin, Prime Ministerka Soomaaliya ayaa xalay toona la hadlay aagaga dhan oo dagaal ku socdo. Arrintaasina xalow ballan qaaday inuu ka jawaabi doono. Saaka ayaana si degdega uga jawaabnay oo arrintaasi lagu dhaqaaqay. Wanaagsan tahay.